عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنجي عمر كلاي دكسور نقني عاوة تدديني أنا ربنا إنا إذا لو ذاكنه قفك كفا إذا سنايا قفل بنا وحو كرسنا لكن أنا قصا وكرسنا إذا شيئنا هل كان وحا إنو كجورو chicken breast أو اللي إيسو ججري هل كان كجورو مركا chicken breast كاس فورما دانجلينا وشفكا دقاقة أما دورك ساو تقانين شف كي سواي هل كان وحا يوجو جرو محالا دها محالا دها وحا يسكو جر جرو او جيكين كلو اوغو تلقالي انتو حاكو جرو بربروني قدودن عصبة مرق ديگاق بودود عمل او لاك مرق ديگاق اهن فرود اه حواش دودوب حواش بربور كبسر علينا يتون فلفل ليما دانان ساو جيدان انتان وحا نوغو جرو سريرير وحال قادة اه انتا سان روا انان هل كان كسو شبه sa u jeedaan marka inta marka halkan ku shubo arba ina saliid ku walaaqo iyo lima dhanaanti marka sidaas wala socda marka hadda waxaan ku daraa lima dhanaantii marka lima dhanaanti ku darno aan marmarineyna maxaa la dhaa chickenki chickenki marka marmarino adiga nusaac camal oo foornada ku jira ama hal saac sidii ay qof walba ووقتي اوه هاي هدا دك دك سنتا سلامتك كدارو هدا دك دك سنين وحاسمين سا ان هل ساعة ويفي عنتا انا كدي ستت ان فورنا دا انت دا دانان كو غلايو واوجي دان وسلي دير دا هالك قادو ايو لي ما دانان تي انت اوجي دينا هدا مرمارين ايا سا اوجي دان هذا وحا هل كان إنه بسو قبوي كل وحا أو جديد كل قوت وشيكن براس تركي وقيمة هان عد عد يرو كسو هاري إن شفك مركي لك الجرجر أي مركا إن شاء الله هل كاس وحا إنه بسو قبوي ساو جيدان هذا فرنا ذا عدب القلنا لكن لغمة دارايو وحي قادن دونتا 1 hour ama 30 minute had basid adigu macquul kuugu noqoto dad degdegsanta ku daaro hadii aad degdegsaneen dhanaan koy fiicanta inuu waqti dheer uu kuugu jiro marka saa u jeedaan oo kuma saaji kullu goot marka insha Allah waxa kusoo noqonaa isagoo diyaar iyo baradhada bariiska lagu cun lahaa oo diyaar ah iyo bariiska oo diyaar insha Allah bariiska nooc waa ku jira waxaa la dhahaa janaalkeena isagoo biyo lagu kariyayna mar waa idinla soo sii wadaagi doonaa insha allah laakiin bariiskeyga inta badan waa shiilimaad waa shiila bismillaahi raxmaan raxiim waa anagii hawshii weli kusii jirno hadday waataa ida erafido inuu nagu dheeraado ma rabo bataatigii iyo shaqadiisa noo socoto waa kaan dhahay waa isku soo noqonaynaa markuu soo gabagaboogo marka hadda bataatigii waa kanaa marka saa ujeedaanba bataati wuu bislaaday marka ma rabo inuu iga burburo walaaq tiro badan ma rabo inaan geliyo insha allah saa ujeedaan waxaan ku darayaa bas kabsar caleentii toonta kabsar caleentii toontana ma rabo inuu iga bislaado oo iga galo dabka karis marka waxaan rabaa inaan saas uga damiyo insha allah saas ula socdo hadda waa kanaa korkan uga daray waa ka damiyey saa ujeedaan dabku waa ka damiyey bikos inuu karis galo ma rabo uu mutabasla rabaa inuu ku uu mataasmo insha allah
marka waxaan idin soo bandhigi doonaa insha allah hadda jikikii oo diyaar ah bariiskii oo diyaar ah marka hadduu ilaahay yiraahdo marka hadda baradhadii sidaasa noogu soo gurgurowday haddana waxaan rabaa inaan insha allah bariiskii aan gudagalo maxaa la dhahaa bariiskii aan gudagalo marka insha allah bariiska hawshiisa yaraa la ahaada bariiska waxaan ka iloobay inaan basashiisa sii diyaarsado taale noqda ani xataa buu iga gubanayaa marka haduu ilaahay idmo haddana waxaan kusii daraa maxaa la dhahaa saa u jeedaan waa xawaashadii normaly wixiiaan ku dari jiray bariiska oo halkan inoogu wada jira halkaasaan waxaan ku shubi doonaa insha allah halkan isagaan kusii walaaqi doonaa haduu ilaah yiraahdo saa u jeedaan saa la ahaada kamerada aan jug iska siiyey saa u jeedaan saa u jeedaan karaa la ahaada waxaa meeshaas inoogu jira alaabtii dhamaystiran waxaa uun ka dhiman basashii saa u jeedaan basashiiya hadda dusha ooga soo daraa basashii halkaas ku daray saa u jeedaan halkaasaan waxaan ku daray basashii waxaan ku dari doonaa insha allah basashii iyo markay saan isku noqdaan saa u jeedaan xawaashkii iyo kabtar caleentii toonkii iyo xawaashadii oo kala noocnooc iyo wixii dhamaystiran oo kala noocnooca halkan waxaan ku shubaynaa bariiskeenii saa u jeedaan yar hadduu arko geedkan wuu qaybiyaa marka raalli ahaada kan hawada haddaan furo waxaan isdhahayay waxba lagama maqlaayo hadalkayga lagama maqlaayo shinqarta hawada haddaan furo marka daaswaay uu iigu qayliyay geedka hawada geedka sheega qiiqa marka hawadana ma furin kii hawada ma furin oo qiiqa qaadayay because shanqartiisa aan ka cabsanayay inaan hadalkayga ku maqli weysaan that's why wuxuu iigu qaybiyay qiiq yar markuu arko halkaas waxaa noogu jirta bariiskii saa u jeedaan halkaana waxaan kusoo garagareeyey saa u jeedaan halkan waxaan ku shubayaa basashii oo iyadana aan rabin dab inay iga gasho basashaan ma rabo inay dab iga gasho waxaan rabaa inuu ku bislaa huurkaas un ku noqoto steam yacni ay ku huurto marka saa u jeedaan uguma talagelin basasha xataa inay iga bislaato saa u jeedaan soo waa u jeedaan oo maleen saas bes haatan waxaan ku shubayaa biyaheeni bariiska marka saa idinkugu sheegay sekretka bariiska waxaa waaye ha ku shubin biyo badan sekretka bariiska mar walba wax yar oo half cop aan dhammayn ka kormari bariiska haddaa rabta bariiska inuu furfur kuu noqdo waxaan kaloo idinka iloobay saddex qaado saliid ah suu iskaakee qabsanin aan ku shubay markaan dalacayay marka saa u jeedaan maxaa la dhahaa bariiska ma raba inuu iga noqdo bariis jilicsan marka waxaa idin tusayaa biyaha ka koreyso uma jeediin intee la egtaa bariiska biyaha ka koreeyo haddaa biyo wax badan ka kormarisid bariisku uu kaa jilcaa ugu haddaba marka qof walba noocuu bariiska u karsadaa
aniga sakriibkayga kaas waa uu kuusoo bandhigay bariiska markaa inuuna kaa jilcin marka aniga hadda saana kusoo dhadhamina cusbadiisa qofba nooca daay waa ku daray cusbadiisa wixiisa dhan wuu dhamaa laakiin qofba nooc uu karsadaa cusbada haddaad jeclayn baraq digaag keligiis ku eko cusbada haddaa jeceshaa ku badso adiga le qiyaaso cusbada laguma sheegaayo saa ugu darsan lahayd marka insha allah bariiska markuu soo dhammaado oo uu noqdo gabagabadii aan idin soo gudbinayaa haddana bariiska waxaan ku daboolayaa aluminium saa ujeedeen marka uu hadda uu soo noqdo aluminiumkaasa usoo jartay marka markuu waxyar biyahaas ka gursaan aluminium dhab ku siinayaa markaasaa waxaan sameynaa bariiska marku asoo bariiskuo dhammaaday wax yar kadib aan idiin soo gudbina insha allah marku bariiska soo dhammaado bismi illaahi raxmaani raxiim halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay bariiskeeni waxayna bariiskeeni waa kanaa haddaa idinkugu qabto digsiga bariiskiio diyaarsan waa soo gurnay bariiska waa ujeedaan xabad xabad haysata maleh waa ujeedaan bariiskeeni asagoo guranne waa kanaa saa ujeedaan bariiskiio lasoo kariyey oo guran xabad xabad ku dheganin xabad xabad haysanin marka soomaali waxay tiraahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan chickenkiina waa kanaa saa ujeedaan oo aan soo gabagabeynay bataatigii waa kanaa isagane oon soo gabagabeynay iyo bariiskeenii maxaa la dhahaa wixii lagu cuni lahaa basbaas moos ansalaato soo dhadhaweysta marka kuwaasne anaga gooniyaan u diyaarsanayna haduu ilaah idmo laakiin hawshii kitchenkii karintii waa noo dhammaatay ku cunistii xaggiina waaye qof walba moos waa yaqaanaa ansalaato waa yaqaanaa basbaas waa yaqaanaa xaggiina waa wixii aa ku cuni lahaydeen idinka idin taallaa qofkii oo basbaas jecel basbaas ha soo qaato qofkii liima dhanaan jecel liima dhanaan ha soo qaato qofkii ansalaato jecel ansalaato ha soo qaato kii moos jecel moos ha soo qaato laakiin annaga waxaa muhiimadda ahayd inaan idin soo gudbino chicken brostka chicken shefka si loo suubiyo bataatiga si loo suubiyo iyo bariiska haatanna waa kaasaa gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal haddaa fiidiyogeena ka faa'iideen subscribe noo saara thumbs up gambaleelka daaro si fiidiyoyadeena aa ula socotid waxaa maalin walba aan soo geliyo waxaa kaloo nagu caawisaan share like marka xaggiina waa insha allah waa mahadsantihiin walaalahay aan jeclahay jasaakum allahu khayr na soo dhaweeye annakana waa idin soo dhaweynaa insha allah wada shaqeyn wacan assalaamu calaykum.